بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دل مردونا جنبا، طبعا ما هشيكو لقبكم كرايو وقتي قابا إلهي بقى جنبا إيه أهل كيغا كسي في قرآنك أو كتل المامي نبينا صلى الله عليه وسلم أحاديث بغن أيو إنو فاهيي أو إنو كالردقي نعيم كاسي جنبا. لكن وحين دول استاكي دونا دور حديث ونعيم كاتش النظا وحكي شيء جاية وحنش على هاي إنا نحسوسيو ونصومنا إلى هنا قبل الصوم كي صلاة وحين تكني صلاة عسر بين الجماعة كتكني مركعين تانا ندرسي قبل عامين حنش علينا عن إذنو ذا جو حديث وين والنبي وجب شاريه قفك صلاة عصرت كده وتنو وجب شاريه النبي صلى الله عليه وسلم ويري من صلى البردين دخل الجنة. عصر إيه الصبح قفكتو كذا جنّضا أيو قليا مركوا بشارو لحري دا موضوع إنو كهالينو جنّضا وحلو قلقلا إخواني وإيمانك إيه عملك الصالحة أيه لقلقلا وحلو قلقلي يا إخواني و فضل إله عز وجل كذب دواء إيمانك يعملك صالحة وي كل كاسي نورشنا الدنيا ذا إله بأنك ياني إله بأن أبوري وتشدنا والنا أبوري قفك كقول يستئن وتشد ذا سي ولهي نوع أبوري حقيقية يبوه يبلن يوعدي ونكسن أيو إلهي سبحانه وتعالى وقبلن قاضي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وحانو أبو ريبو إلهي جل وعلا أولي هي جنك هي إنسك وعبادة ذي ذويا عبادة ذونا سيد الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه ويري واسم جامع لما يحبه الله ويرضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة عبادة لنشيقية اللي نرى عبادة استوالي ذكو واجبي إمام كاسوين ابن تيمية أي صفي عن الشرحي علم دروا وضع شرحين مركان ديان عبادة دي سسوق هذا النوه يكلمة كل شرحي معناها عبادة ويحيروا اسم
جامع لما يحبه الله ويرضاه. كلمة داسية العبادة وحي كوبيسا وح الله له وح إلهي تعليه هي ونر هالكي هي وايو دي وحة تروح يا بقى أنو إلهي تعليه فعل الله إيهاد الله أنو إلهي تعليه رالنا أنو كأهين أيات شراء مركا عبادة دو ووحي إلهي وتعليه ونر هالكي هي إلهي نقرنسيه أم حياة ومن الأقوال والأفعال هذا الله ظلوه الله إيو مالك وحي أقواله إيو وحي فعله أنت موقتا إيو أنت قرصهم بقى سبيلك لوحقيتنا إيو أتدد إلهي نو أبوري وإن إلهي العبدوية قفك أنتو أدوية تشوغو ربك يسا عبادي يسا قروا يانا وقف خساري إخواني قف خساري ويانا أنت أين نو الله هاي وحلو بها هاي إنا نحصوصنا نو أهمية عمري نولي هاي عمري قو أهمية أولي هاي إنا نحصوصنا نويان محايا ري وقتي إلهي كسيي إذا الدنيا كوهاي ستا وعمر جاي لفتيسة الإمام الحافظ ابن القيم رحمة الله عليه أي وحولي ووقت الإنسان هو عمره في الحقيقة عمر الإنسان أو عن كذا وقته وقت الإنسان هو عمره في الحقيقة عمرك إلهي كسيي محوك كوبين ساعدوك كوبين بلوك كوبين سندوك كوبين وقتك هو عمرك قلفتي سأي ابن القيم رحمة الله عليه كليه ابن الجوزين وكيلها رحمة الله عليه وينبقي للإنسان أن يعلم شرف وقته قفك بلادك وحوها بون ولا غفلنا يا إنو قرتو شرفتا وقتكي سي عمر بي سلي هي وايو وأيان ضرو إن قفك بلا آدمي عمر بي سو كباشالو إنو دلير نبدي سو كلو فرو إنو تركي سو كبوشي الدم بي معصي وأيان ضرو ويان وانا خساري هدو قفك بلا آدمي إنتا سو كس وكدعو أنو الدب وسو كبنين وايو إخواني عمرك أقوى مدوية لا عمر ما يلمس لا عمر ما ليهد عمر كلي الله يرحم عمر يا سيد تاتك خمارته وتكفى إليسين ويدا ضاعة إلهي وكل ما تي شركة أقول هو مد كلية ما تلا يربع تهاي ما ننجر لا تهاي رواية بعض القرآن شركة نو جبوبية عذر بع كل عكرا وند لمن يا مرك هدي شركن إلهي كسيي هداد كوجبو تشسو معسي يدنبي تاسن وخسارة سيس ويالوية لبم الرماد إنه عقلك كهينه وين المر بإلابن وحلي له شرك لي أي الله رحي لبم شرود ملهيد وحلي له عمر كلي أي الله رحي شرك هسي عمر قاسي وحلا جافر ليا إن هاد مال الله لما أنت هتقان جادو إذ وحكى لقرطو إن إلهي سبحانه وتعالى أعبادسته أدلبته شنضع أدلبته إلهي أتق أدقو وعلينا يرهور أيه إلهي أتق أدقو قرقورنا أيه وحنوك إذا عملك الصالحة هكذا وعجلت إليك رب لترضى مالك أعماش الصالحة اتماده هقرقورن تبضها كسق صفك هرقل إلهي حلقي سيان لقاقر ديرين وكي قرأي سلفك كمدا واحد هذين إن استطعت أن لا يسبقك أحد إلى الله فافعل هذا الكاري كرتو
inaan qofnaba ilaahay kaaga dheerayn. ايش معنى ان الله قفنا كاي ديرين صلاه صفك هره دي رغبا كو توكيد اديق ما صفك صفك دبه ما كو دغايا عملك صالحا دد رغي دبر صالحا صالحين صالحات وبرتميه اديق ما دب كو دغي حداد كري كرت ان الله لا غا ديرين حقيسا او ايمانك عملك صالحا ان لا غا ديرين ففعل يا اخي سمع وعزيمه داسي يو غوان كاسي مر والبه كوجرو مثلا لبعض وين مهمه واحد اوغاتها الهي ما تلك وافجيا مركا الهي بري والهي كطلب انت اد نوشهي ان عمرك وانا كا خسارين ما كو حلا يابا ددك دنيرتي غالبا ان اي اوقاتان ان عمري دير نولان دونان لكن انت ادل يرتيهين الا من رحم الله انت لو نحرست مو يعني تضلون دليري عمرك او انت ادل يرتيهين كما فايديستان باشال ايو مغران سه لهوي اي لعب اي وحيابو ان قفك بلا ادمي ان انفعين اخرتي سي ادنيديسا ايا لغا يابا ان اي كلوميان ولذلك ابن القيم رحمه الله عليه اي وحو لها isoo masaladaasi waqtiga lafteeda tilmaamaya ay xun qofka garan waayay u jeedadii loo abuuray ee cimrigiisa ku dhameeyay hurdo iyo baashaal wuxuu yiri fa hada mautuhu afdal min hayatihi mautuhu afdal min hayatihi inuu iska dhintaa loo qaati qofka nooshii cimrigii qaaliga cimriga ikhwaani dahab laguma iibsan karaayo ملايين الدولار عمري لو جمي يسان كرايو ساعات دي ما كان نجاتك تي هداد وحول بأدونك السميسو كم صار نقرصه كم أدونك أوجو مالك بدني هداد إسرائيل ساعات دي كتك تي أما البرقس جي كت جاي يبسو ما يبسن كريا ولذلك أي قفك بلا آدمي فإذا جاء جلهم لا يستخرون ساعة ولا يستخدمون ساعة الموت قفك بلا آدمي ما كن رشة الدنيا أكبح عيو حينئذ أي حقيقة قرن أيها ماركو أركي إلا دويد فريسي كبحدي ماركو أركي إلا أكبر ورن أيها ماركو أركي إلا دويد كهي اللابتي أو كتغ أيها أيها وحو قرن أيها قيمه وقتها وحو على علي نرشي سي وخساري وحو كعلى علي اللهم صلى على محمد ساعد والب وكبحي في غير طاعة الله وحن طاعة إلهي أهين من بعدين آذوا في عنا خياره أيان زوز يارني مركا عذر كان كنسر كأي أكون داعي عاف الله وياكم جميع المسلمين مركا أخطركم إن بدي يالي ومريكم ويان أخطر إذا كقصتي مركا على دارنا وحوت الكريمين قلوا يسي إسكي علي جريدة حتى هكسوجي مركا قار عصر وكلام مركا تكني بارو تكني نينكاسي كلمة أنغوري وكلمة قلبي إنه وحر له وباهن وايو وحكاه اللي حقيقة يسوق إمك أو أركيب وكاه اللي ما وحلا وش كي وح إسر كائن ولا شيء سعد ما رأيه وحيري وحلي يا بطتك عافمات كقمين صلاة الصبح على مساج كتجين أو كلام بهذا المعنى محوك كلمة داس محوك توصي الساعة وحوك توصي الساعة الإنسان في لحظة الموت markay geeridu ay ku oo arko inuu dhimanayo wuxuu jecelaysanayaa in dib loo celiyo oo uu nolosha iyo xaalad badan uga faa'iideysto laakiin tii xwaani ilaahay baan sheego waxa weeyaan dibna loo dhigimaayo in horo loo soo kicilmaayo qof walbaaba waqtigu lahaa ayuunbu adduunyadan uu ka tagayaa macnahaas waa macna guud oon shacaray إن أينو إسلفهمنا وأي توفيق إلهي سبحانه وتعالى بحياة توفيق ذا إلهي بحياة ابن القيم رحمة الله عليه وحيولي إسوا توفيق ذا كالله توفيق ذا حلوة جيدة وافتشنت إنو إلهي عملك الصالحة وكوافتشيو إنو إلهي سبحانه وتعالى كإلهاليو إن الدنيا النمضة ذا كل عيارتو إنو إلهي سبحانه وتعالى وكوافتشيو إن كل الرئيسة
ود كون قبودو في طاعة الله عز وجل إنه إلهي كائر عليه من ذلك ذا ما له الغصن بالرحوضة إلهي سبحانه وتعالى كافو قينا إياه وحويا توفيق ووافتشنتا إلهي كوافتشيو هذا ابن القيم رحمة الله عليه وحيري ذاتك معرفة لي أقونت ليه العارفون بالله بولي ذاتك إلهي أقونت ليه إلهي يقانا إي الله قردك أجمعوا وحيسكو وافقين إن توفيق يوافتشنتو أيتهي إن إلهي أنا نفتاد كوكسي دي إلهي إن أنا نفتاد كوكوها اللين يسوكو إلاليو يسوكو حفظو هو كنت نوا محي وإن إلهي أذي النفط هذا إذن كلبحو إلهي إن أذي جي النفط هذا وإذن كلبحو هذا عبارة الشيخ أوفر صدق إخواني عبارة الشيخ أوفر صدق وعبارة مهمة ويان هذه إلهي أقوى فتيه وحن إلهي باكو لا ما أرد بل أوفر صدق نيرون لن يرى وشهوات كأيكو بدينهن أو مالك إن فتن كي أديد أدين عولبا أي كلها ريسينهين ومالك مانتا شيطانك إيا نفتي إيا دوندي أي كل ريحي سئين إلهي عاصيو حتى لو حيو فترة سيدة ليرنمضة يقفك ويحوه قل لي شهوات كيسي أي بنيهين ويحوه يمبريج كوكو طلابيا ليرنمضي يسوح كل ما يسانيا يسوس بالروحون يسوح حمان كل عين ولله الحمد ومحي تاسي وتوفيقه إلهي بان كوها اللي نفتي سي ويهدي إلهي النفط سكوها اللي يو دي النفس ضعيفة سماها إن قلب روحه إلنا يا شهوات كي معاسده أيو إلنا يا هو كنت نوع محي وإن إلهي أذيك نفطها سكوكين دي أيو أذيك يا النفط هذا وإلهي إمين كان حرو ودي محاد يدي بل فتن كان إيك بل شهوات كان إيك بل حمانة اللي قوية لي إيك بل كها ذلك إلهي يقانا وحيسكو إجماعين يسكو وافقين وافتنتو إلهي بكتب عضا وافتنتو إلهي بكتب عضا ولذلك السائرون إلى الله تعالى كو إلهي حقيس أصف راية كجرى صعبالك تشنبا وحويا طريقا أي مريان وحهريرها كفرية موريان إيا ديدي هريرها كفرية وجدد هو محي وجدد هو ان السفر كا كاكيان اديك عالم با لوو تاغي عالم كاسي وخ لاغا تاغي حق جنبا ميل سرا ايان هكسنيسا ان النعيم كا دائم كا اي النبي صلى الله عليه وسلم حيث قدسيغا حيث ورر الله تعالى عنه والنبي ربي كي كسورنا عز وجل محو الهي سبحانه وتعالى اعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر الى هي حليه حيث قدس قاسي الضوم هي صالحين تاء وحان ادياري ما لا عين رات وحان البلا ادم انا ارق ولا اذن سمعت دق بلا ادنا بلا ادمنا انا مقل ولا خطر على قلب بشر قلب قف بلا ادمنا انك صدعن ما هذا النعيم سبحان الله ما هذا الفوز؟ من وقضى سمحيته هاي يوانا قاسين راح راسي أن إلبلا آذي من آري أرق أن دقم إلى آذي آري مقل أن قلبي بلا آذي نقصود عين ما أنت أدو يدي البحثي إما ديات كي مطيري لك كنت راح تكتي واحد جلت تخصصات شاء مع ذلك وقصبحه أو نقشط بقريها يفرني ترك لديك آيو يسرنها لديك آيو يسيد قولي والله قرحين عيو وحوين داد أذكياء أو سيد أي أولنش قدين أيان إيه موند أي سار أيان إيه رنشيادة كل دون أي مرين أيان إيه سيد أي أسمين أيان وحيابا نفتو أي كل راحيسته ووح ليابل دادك الديكور كو تخصصي إن نقشنها أغو قالسا أغو أرفانسا أغو ولاكسا الدون كمان تسمي وحوين إلا قفك نمركو نقشطة سمين عيو وحويان وحكاب برابيا ورقة بكاب برابيا أما كمبيوتر كو جرافيكس جرافيك نسائي بو سمينة يا وحبو إيماجينيشن بو سمينة يا أما النقشات دا أما موند دا أما واحد نطاها هاتو
jannada imaginationka jannadu quluubtooda kuma soo dhici karaba. Impossible, laa yumkin, mustaxiil, wax dhici kara maaha. Xadiiska macnihiisu hadda noo dhaadha ikhwaani, nebigu sala allahu caleyhi wasalam uuna leeyahay ilaahay sa ka warinaayo jalla wacaala rabbigii subxaana watacaala, addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey wax il bini aadmi aanay maqal, wax aanay dheg ila aanay arag oo dhegi aanay maqal oo aan ku soo dhicin qalbiga qofka bini aadmiga. Naciimkan higsanna waa naciimkaasi weeyaan. Dariiqa iyo jidka naciimka loo mariyaana waxa weeyaan waa dariiq lagaga baahan yahay. Ya taalib alaakhira wa taalib aljanna, rag iyo dumarka waa dadka doonaya inay naciimka ay gaaraan. Waxaa lagaga baahan yahay inaad iska ilaaliso mooryaanka iyo burcadda dariiqa kuu fadhida ee doonaysa had iyo habeen madaaliyaan, doonaya inay kaa reebaan geediga hayaamay. Halkee u hayaamay? Ma tahriib bay Maraykan u gelayaan? Ma tahriib bay Yurub u gelayaan? Laa, waxay u hayaameen ila allahi wadaar alaakhira, aakhiray u hayaameen. Jannooyin bay doonayaan, naciimkaasi ayay doonayaan ina ay gaadhaan. Kolkaasi ikhwaani, naciimka jannada waxa weeyaan waa naciim loo baahan yahay inaan akhrisano. Maanta adduunyada cilmigan la yidhaa xayeysiiska advertisement soo garamaysiin, waxa cilmigaasi layskama in gaaladu may maxay tolay iskalamay imanuun inay yidhaahdaan waxba la xayeysiinaya, maaha. Waxa weeyaan psychology-ga bini aadmiga, human psychology ayuu ku dullisan yahay. Darasu nafsiyat alinsaan, qofka bini aadmiga nafsiyadiisa ayay darseen. Waxay ogaadeen in qofka bini aadmiga haddii tashwiiq la geliyo oo wax la jeclaysiiyo oo la horkeeno in naftiisu ay markaa jeclaanaysa waxaasi ay doonaysa. Walidaalika ayaa adartay kambaniyada tixtaamka wadii ka arkay meel kasta laga taagay boor wax lagu xayeysiinayo. Ilaahay jannadu inoo xayeysiiyey. Xayeysiiska jannada halkeed ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa fi kitaabillaahi jalla wacala وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم أيد كهريسة دادكي نقول رئيس صحابتنا وحويان مركي حيسيس كاسي جنبا إيا تصوير كاسي فنيقة إقروح دبضان إلهي إنو أمو تشيه جنبا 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 وقران ما إنو لكي والي نسو دوي والي نسو دوي ودو وديك أركي صحابتي رجال ونسان تابعين تي وديك أركي رق adduunyadii magaranaysa ka jeedsaday oo aakhiro u jeedsaday waayo waxaa gashay muraaqaa gashay, jid baa gashay, jacayl baa galay, cishqi baa galay, shooq baa galay. Waxaase dhun maxay ku wajahnaayeen? Waxay ku wajahnaayeen siday u gaari lahaayeen jannada ay u gaari lahaayeen, sida jannadaasi ay u gaari lahaayeen ayay maalinka maanta ah in u qiroodeen nebigu sallallahu calayhi wasalam. Waxa inuu leeyahay isagoo ka hadlaya dumarka jannada, isagoo ka hadlaya nebigu sallallahu calayhi wasalam, bal xadiiskuna fiirsaday ikhwaani, ayaa wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, walow anna imra'atan min ahli aljannati ittalacat ilaa ahli alardi laa adaa'at maa baynahuma walaa mala'athu riixa walaa nasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha khayru min addunya wama fiha. Wuxuu xadiisku leeyahay nebigu sal salam, haddii gabar ehliljannaha dumarka ehliljannaha gabar ka mid ah, walaa anna imra'atan min ahli aljanna ittalacat ilaa ahli alardi, ay soo taalacato, soo eegto, soo qooransato ehli alardiga, dadka dhulka ku nool, la adaa'at maa baynahuma, wayba iftiimin lahayd nuurka wajiga ee ka soo baxaya, quruxdeeda nuurka ka hilaacaya ayaaba wada nuurin lahaa. Maanta waxaa la sheegaa dowladaha khaliijka qaarkood, horta kuwa gaaladii iskama daaba, waxaa la sheegaa dowladaha khaliijka muslimiinta ah dumarka ku nooli sanawiyan
lacagta ay ku iibsadaan makeupka. Makeupka waa maxay? Waa makiyaajka, waa waxaan dumarka isku qurxiyaan, ama dee xamuurad iyo border iyo wax iyo cadar iyo waxay doonto ahaato ee gabadhii ay iska dhigiso waxaanay ahayn. Ya suuradeedii waxay ku bedelaysaa makeupka iyo makiyaajkaasi ku bedelaysaa casaankiiya waxay doono leh waxa malaayiin baa lagu qiyaasay, malaayiin ayaa lagu qiyaasay. Shirkadaha waaweyn adduunka waxaa iibiyaana dee waxweyn waa wax la yaqaano la og yahay. Laakiin walow anna imra'atan min ahli aljannati اطلعت الى الى اهل الارض لاضاءت ما بينهما او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قبر اهل الجنه كمدي هذه ساو سو قوراستو وحا ويان وي افتيمين لهد ميشبا حق لي هليا وحي كبوخين لهين عطر يا عرف عرفي قاسي iyo catarkaasi gabadha ahliljannaha miyaa adduunyada lagu iibiya? Waxaa jira maanta kambaniyo caana oo New York, Paris, London, Roma, cadarada adduunka ugu caansan lagu iibiyo. Waxa weeyaan waxba uma dhigmiyaan cadarada cadarkaa gabadha ahliljannaha ka soo carfaya. Ilaahay dhammaanteed inagu harsaaqee yaamiin dhaxdee odayaasha ugu horeeyaan, odayaasha ugu horeeyaan insha allah waynu soomanay sha ilaahay ducada naga aqbalo. Carfigeegaasi iyo cadarkeegaasi waxa weeyaan dee mid la iibsan kara maaha, mid la iibsan kara maaha, adduunyadana ma yaallo. Laa yuujad fi hadihi dunya. Istoorada ugu qaalisan ee cutuurta lagu iibiyo iyo perfumeska lagama helo. Wala nasiifuha kam baaba kasii cajab badan. ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. نصيفك وخمارك مضح أصهر مصرك مضح أصهر خمارك يا قاسي أيها النبي وحي لي صلى الله عليه وسلم يا الله يا نقر يا رب العالمين وجعلنا من أهل الجنة وجعلنا أهلا لهذا النعيم. إلهي أهل هينو ونقو نعيم كاسي عمل كله قارينا ilaahay noofajiyo hay noofsaday intaynu adduunyada joognay. Khimaarka madaxa u saaran ayuu nebigu sallallahu calayhi wasalam uu yidhi khayrun min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex jiroo dhan isaga ka fadli badan, ka khayr badan. Halkee laga keenayaa? Yaa goynaya nimanka adduunka ugu taajirsan ee milyaneerada, kuwa bilyaneerada ah, kuwa lacagta dhinac walba iska dhigay adduunyada, waxa weeyaan khimaarkeygaasi ma iibsan karayaan, ma goyn karayaan. Babaha weystaane, babaha weystaan. Laakiin waxaad ku iibsan kartaa salaada casri imika aad tukatay, soonka aad soomanta ayaad ku iibsanaysaa, ayo iimaankaaga iyo islaanimadaada ayaad ku iibsanaysaa. Waxaa la yidhi Diana, Prince Diana waxay ahayd amiiradii Ingiriiska Charles guursay kala tegeen, ayaa waxa la maxay ahayd Sheikh Bari sagaashanadii xadiiska laftiisa noo sharxay, markaad su-aal u soo qaatay haddaan sheekadu xusuusanay. Markaa wuxuu hadal macnihiisu yahay toobkay xidhneed habeenkii arooskeyga oli Diana weeyaan waatii ku dhimatay ina car accidentka Paris ku dhimatay sagamaysiin toobkay xidhneed habeenkii la aroosayay ayaa auction waxa lagu dilaalayay in New York ma filaya, dee lacagta lagu iibinayay dee waa lacag qaali weyaan sigmaysiin. Laakiin toobkaasi miyuu u dhigmaa gabadha ahluljannaha khimaarkeyga? Uma jna, uma dhignay ikhwaan, uma dhig. Dumarka heesa movie stariska ama singeriska ee caanka ah toobkay xidhaan maalintii haysayaan ee xaflad weyn ay kaga horeysayaan, waxa weeyaan qiimihiisu iyo qiimaha dumarka ahliljannada waxay xidhan yihiin miyay isku dhigmaan? Isku dhigmaan, isku dhigmaan. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in ikhwaani aynu fahanno xaqiiqad naciim aljanna, inaynu fahamno xaqiiqada naciimka iyo barwaaqada jannada taalla
inaynu fahamno ayaa inoogu baahiyay. Limaada? Dee markaynu fahanno wuxuu inagu kicinayaa xamaasad, cishq iyo jacayl baa ina gelaya. waxaynu u qiroonnay sidaynu meeshaa u gaa waxaba inagu dheeraanaysa nolosha adduyada, inagu dheeraanaysa nolosha adduunyada ayaaba inagu dheeraanaysa, oo waxaynu ku degdegaynaa sidaynu naciimka aynu gaadh lahayn. midna ogo ilaaha khayrka dhammaantiin baa hanoofajiya. naciimka jannada yaalla ka ugu weyn ee ugu qaalisan ee wax lala meel dhigaa aanu jirini waa annadaru ilaa wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala. annadar ilaa wajhi illaahi tacaala waa eegista ay mu'miniintu ay arkayaan wejiga ilaahi subxaana wa tacaala, wejigiisa kariimka, ilaahi nicmada, ilaahi nagu arsaaqo, ilaahi inagama qadiyo. nas'al allaha biasmaa'il xusna wa sifaati alcula, nas'al allaha jalla wacalaa inuu ilaahay naga dhigo dadka ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisa arki doonaa ee ku raaxaysan doona. waxay culimadu yidhaahdeen salafkii qolooyin ka midi waxay wallaahi maa taabat aljannatu ila biru'yati wajhi lkariim subxaana wa tacaala. maa taabat aljanna ila biru'yati wajhi lkariim. naciimka jannadee lanoo sheegay anhaarteeda iyo magaranaysaa qusuurteeda, fooqyadeeda, qurafkeega, waxaasoo dhammi waxa weeyaan uu waxa ka wada qaalisan waa in wejiga ilaahay ahlujannuhu ay ilaahay eegayaan. sidaasna waa sida caqiida ahlu sunna waljamaca, caqiida salaf raximahum allahu tacaala, in caqiidada salafku ay tahay sida xadiiska cabdillaahi sida xadiiska jirin cabdillaahi albajali iyo saxaabo kale ay soo wariyeen, waxa weeye in mu'miniintu yarawna rabbahum fi daar alaakhira. bal idinku waxaad qiyaastaan ilaahay maanta waxaynu caabudnaa inagoon arag soo maa, waxaynu ilaahay rajaynaa inagoon arag soo maa, waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaa inagoon arag soo maa, waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala addeecinaa inagoon arag soo maaha, waxaynu rumaynay wacdigiisa ballantiisa aynu rumaynay inagoon arag jaa'izada maalinta qiyaamaha iyo aakhira uu muuminiinta iyo addoomihiisa saalixiinta ugu deeqaya ee uu maalinka maanta ah u siinaya waa inay wejigiisa arkaan subxana wa tacaala, inay wejigiisa arkaan. marka ikhwaani, naciimkaasi ayaa ugu weyn. qoladan kelmadda aan idiin soo naqlin waxay leedahay jannada naciimkeegu maba wanaagsanaanayo, dhadhanba ma lahaanayo haddii aan ilaah la arkin. taasaa ugu weyn. adduunyadana waxay lahayn wamaa taabat adduunyaa ilaa bishawqi ilaa liqaa'ihi, ilaah wax naga qabin taasi. adduunyadana macnaba ma lahaba, dhadhanba ma lahaba, raaxaba ma laha haddaan loo muwaaqoonayn oo loo hiloobayn dhakuninka ilaahi subxana wa tacaala. bal waxaad eegtaa dadka saalixiinta mar walba ilaah ka fikiraya, ilaahay qalbigooda ku jiro, yadkuruuna allaha bialsinatihim wa biquluubihim, qalbigana ilaahay bay ka xusayaan, can rabkana ilaahay bay subxana wa tacaala ka xusayaan, waxay ku ididiiroonayaan inay rabbigood la kulmi doonaan. walidaalika kuwaasi ikhwaani, kuwa xayaatada nooca, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika allaa takhaafuu walaa taxzanuu. soma dadka saalixiinta awliyada ilaahay geeridu naxdin uma aha. waa laga yaabaa in ahalkooga ay ka hareerahooda ka ogiyaan, in ay ka ooyaan, ka baroranayaan, laakiin iyagu caalam kale galeen. bimowtihim, geeridoodii waa baab khayraa u furmay, waa loo bashaariyey, malaa'ig baa u bashaaraysay, allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina, walaa taxsanuu, ehelkii caruurtii aad ka timaadeenna ilaahay baa kafaalo qaadiya, ha murugoonina. marka dadka noocaasiya ede adduunyada intay noolaayeen ku noolaa rajo ay rabbigood rajaynayaan iyo ididiino ay rabbigood subxaana wa tacaala ay ka qabaan, kuwa noocaasiya maxaa ay helayaan? waxay helayaan farxad bay leeyihiin, waxay leeyihiin suruur bay leeyihiin, bishaara ayay leeyihiin. imaam bukhaari raximahu allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo wariyay abi hurayra radia allahu tacaala canhu
inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina fi ljannati mi-ata daraja, ina fi ljanna mi-ata daraja, jannada waxaa ku yaala boqol darajadood. ilan ahlujannu iskooda level ma aha, iskooda mustawa ma aha, abadan ikhwaani, ahlujannu way kala sasareeyaan. xadiis kaloo aan sheegi doono aan ku soo gabagabayn doono ayaa inoo tilmaami doonaa. aayadda qur-aankana way tilmaamtay oo ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. مفسرين تمركة راجعوا الإمام بغوي أوكل في معالم تنزيل تفسيرك مركو أدا فسر أيوه. انظر يا محمد صلى الله عليه وسلم نبي محمد إيك إننا و إننا إيك نوين إننا كيف فضلنا بعضهم على بعض eeg sidaanu u kala sarraysiinay, sidaanu u kala fadli yeelay. halkee? fi hadihi dunya, fi hadihi dunya, fi rizq wa fi lcamal. soma sidaanu u kala sarraysiinay u kala fadlinay dadkan, bal eeg baa la leeyahay. waa sida maxaa dadkii lagu kala fadilay? kani waa faqiir, maalin uu maalin waxbuu cunayaa, maalin uu gaajaysan yahay. kani cuntadii baa ma garanaysaa markay cunaan inta la daadinaya, dadka qaarkood ma laha dee ciiddaasiya. mid baa wuxuu ku jiraa qasr iyo fooq buu ku jiraa, midna wuxuu ku jiraa buul markuu roobki da-o daroorimaynayo oo biyuhu kusoo daadanayaan, mid baa furaash ku dekaynaya, midna dhulkuu seexanaya, mid baa caafimaad qaba, mid baa noloshiisa xanuun inta badan ku dhammaysanaya. siduu ilaahay u kala fadilay bil adduunyadeeg waa cilmiga ilaah iyo xikmadiisa weeyaan. unduru kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, laakiin arrin baa loo baahan yahay, aan la hilmaamin oo aayaddu arnaacisay. alle jala wacala waxa uu yidhi subxaana wa tacaala walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. ha eeginu sida adduunyada loo kala sarraysiiyey bini aadmiga ee darajooyinka aakhiro iyo fadliga aakhiro ayaa aad uga weynka adduunyada. walalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. dhinaca kala fadlineenta iyo dhinaca darajooyinka ay jannada gelayaan taasi waa kala badan. culimmadu markay fasirayaan xadiiskaasi waxay leeyihiin yacni aakhiro marka la tago dee qaar baa naarta ku jira soo maaha, ya kuwa naarta ku jira way kala sarreeyaan, kuwa naarta ku jira miyay lamid yihiin kuwa jannada ku jira? may weeyaan. jannadiina lama sina, jannadii lama sina. ilaahay meel sare jannada inaga siiyo, ilaahay meel sare jannada inagi waalidiinteenna iyo ubadkeenna iyo ahalkeenna iyo axbaabteenna oo dhanba ilaahay meel la sare jannada inaga siiyo. markaa jannadiina darajooyin bay leedahay, darajooyin bay leedahay. walidaalika ayaa xadiiskan aynu akhriyeynay nebigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi jannada waxaa ku taala boqol darajo, yacni waa boqol leefal oo la kala sarsareeyo. maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai waalard, labadii darajaba inta udhaxaysaa waa inta samada arada udhaxaysaa, ya qiyaas karaya. darajooyinkaasi acadaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, ilaahay darajooyinkaasi wuxuu u diyaariyey dadka iyaga isaga awgii u jihaaday. nebigu u jihaaday, saxaabadii baa la jihaaday, akhyaartii muslimiintii horea jihaaday. waa jihaadkuna waa baabun min abwaab aljanna, baabun min abwaab aljanna, waa baab ka mida albaabada jannada. haddaba xadiiska waxaan usoo qaatay xadiiska laftiisa markuu sii waday nebigu sal slam wuxuu yidhi faidaa sa'altum allaha fas'aluhu alfirdaws, haddaad ilaahay jannada weydiisanaysaan ilaahu firdowska isii dheh, ilaahu firdowska isii dheh. waayo waxa weyn waa darajadaas sare weeyaan ee lagu gaarayo camalka iyo maalinka maanta ah iimaanka bacda fadli illahi caza wajal. bacda fadli illahi, fadliga ilaahay baa jannada lagu gelayaa. laakiin hadhow toona ikhwaani, wax maalinka maanta ah ilaahay jalla wacala dee waa caadil, waa raxiim, dadka wuxuu ku kala siinayaa maalinka maanta ah yacni acmaashoodii iyo iimaankoogii
ayuu ilaahay subxaana watacaala uu ku kala siinayaa. Xadiis baan kusoo khatimi doonaa, waa la sooman yahay. Waan dulmari doonaa xadiiska insha allah, waa xadiis cadiima, xadiis abi saciid alkhudri radi allahu canhu oo fi saxiixayn bukhaari muslim baa xadiiska soo wariyey. Nebigu xadiiskaasi wuxuu ku sheegay in dadka ahlujannihi kuwa dila waa kala sarreeyaaye, kuwa ka sarreeya ay u eegayaan, hadda waa jannada lagu jiraa, kuwa ka sarreeya ma garanaysaa in ahlu lguruf meelaha sare gaaray, ilaah meel sare ina gaarsiiye fi dunya waalaakhira, waxay u eegayaan buu nebigu yiri, oo isku tusayaan sida aad u eegtaan kowkabka, soo garimaysin samada ku fog dhinaca mashriqa iyo dhinaca maqrib iyo dhinaca maqribka, bal habeenkii baxaqi, bal xidigahan iyo kawaakibtan samada ku fogaaday, bal fiiri miyaynu hawaysan inaynu gaadhno, waxa qalbigeena ku soo dhaca un alla xidigu foga, alla kowkabku foga, albaciid. Dadka ahlujannaha ku jira qaarkood, kuwa qurufka sare ku jira ee meel sare ku gaaray bacda fadlillaahi, iimaankoogii iyo camalkoogii saalixa ahaa, waxa weeyaan saasay u arkayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, litafaaduli maa baynahum, waa maxay? Waa kala falliga ay kala falli badan yihiin. Ilaahay noqof almadlumiyaayo, waxay saa ugu kala sarreeyaan ee qaar ay jannada sidaa meel sare u gaareen, waa litafaaduli maa baynahum, waxaa lagu kala falli badan yahay. Ikhwaan, aan u fiirsanno, iimaanka waa lagu kala falli badan yahay. Oo dadkani caqiidada ahlu sunna waa maxay? aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku korna wuu kacaa hoosna wuu dhacaa. Muxuu ku siyaadaa? Daacadu ku siyaadaa. Muxuu iimaan ku naaqusaa? Macsiyadii dembigu ku naaqusaa. Marka adduunyada intay joogaan, iimaankoogu wuu kala siyaadsan yahay. Oo dad baa dee iimaankoogu waxa weeyaan waa kal jibaalu raasikhaat fi quluubihim laa yatazaczac, wax waloo dhacaa, xataa la uudu fii sabiili illaahi caza wajalla. Soo garmaysid? Waxa weyaan dad rag iyo dumar ayaan iimaankoogu marnaba aanu gilgilmayn, waa soo taagan yihiin, waa soo taagan yihiin. Wasabab liquwati iimaanihim warasuuqu liimaan fii quluubihim. Marka dadku iskooda iimaan maaha. Walidaalika laabudda an nuqawi iimaanana ikhwaan, inaan iimaankeenu xoojino. Waxa kaloo ay ku kala tagsan yihiin oo muhima alyaqiin, yaqiinta ay yaqiinsan yihiin, diintan ay haystaan, iyo islaamnimadan iyo qur'aankan iyo sunnahan iyo wacdiga ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay licibaadihi saalixiin. Imanka casriga noolaho kale soo islaamku daciif maaha, soo daciif maaha. Culimmadii baa la dulaynayaa, ahlu dadkii saalixiintee baa lagu daba jiraa, gaal oo dhan baa mashriq iyo maqrib waxay isku soo bahaysteen inay hilfaha ahli islaam u qaadaan. Dee qofka kaan arkaynaa ama waa jaahil? Soo garmaysid? Waa jaahil. Kaan maanta arag in islaamka laysku soo bahaystay oo laysku soo kaashaday ahli islaam iyo diinta islaamka oo lagula dagaalamayo fikriyan, iclaamiyan, maadiyan, askariyan, si kasta islaamkii maanta loola dagaalamayo oo ahli islaamkii maanta ay dhufayskeeba ku jiraanba. Soo garmaysid? Oo cabsibaa saa wada saaran, ilaah baa laga cabsaaye, magaal baa laga cabsadaa. Soo garmaysid? Kolkaasi yaqiinta ikhwaani, yaqiinta iyadoo duruuftaasi ay jirto ayaa haddana walilaahi alxamdi waalminna, waxaa jira dad ahluliimaana oo rumaysan oo yaqiinsan anna alcaaqibata lilmuttaqiin, in caaqibada ay dadka mutaqiinta leeyihiin. Duruufta adeega maanta lagu jiro ee islaamkii daciif, muslimiinta ay ducafada yihiin, ee dhulkoogii lagu soo duulay, ee xoolahoogii la dhacaayo, ee dhalinyartoodii dumarkoogii afkaar qaldan lagu faafinaayo, iyadoo ardul islaam la joogo oo marka qaarkood dadkii wanaagsanaaba ay leedahay, maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu ka qaban karnaa? Iyadoo duruuftaa lagu jiro
ayaa haddana laa yugayiruuna walaa yubadiluun, ma bedelayaan. Diinta Ilaahay sidii ay u timid ayay u haystaan, waxayna u arkaan in ay tahay saxaabati sayf. Fitanka faraha badan muslimiinta maanta haysta iyo istidcaafka ay muslimiintu ku jiraan waa muddo gaaban way iska zuuri doontaa. Walcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, waxay rumaysan yihiin bishaarooyinka uu nebigu ka waramay aakhiru zamaanka, in ahli iimaan iyagu ay noqon doonaan kuwa guusha yeesha, kuwa liibaana inay iyaga noqon doonaan ay rumaysan yihiin. Marka diintooda maa ku iibsanaya, ma iibsanayaan diintooda. Yufadiluuna an yamuutuu cala alislaam, halkay diintooda ka iibsan lahaayeen waxa ay ka fadilayaan in islaamnimada lagu dilo, inay godka ku galaan laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah. Marka yaqiintana waa lagu kala tagsan yahay. Waxaa kaloo lagu kala tagsan yahay ikhwaani camalkaa lagu kala tagsan yahay. Muxuu ahaa sifatu safwa ayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi bal u fiirsa buu yihi oday weyn oo da'ah oo mar walba salaata jamacada safka kor taagan, haddii uu soo tukubaya ilaahay waa intuu kusoo kacaayo, intaasoo dawo ayuu qaadanayaa, haddana daa'ima fi safi alawwal. Iyo waxaad u qiyaastaa nin dhalinyaro xooggiisa caafimaadka ilaahay sii og yahay oo haddana mar walba safka dambe ku tukanaya. Waxaad qiyaastaa kuwa dhalinyartii aan masaajidda soo gelaynba ee camalkooga intay ku khamaareen koofi shab iyo maalinkaa maanta maqaxay ka sheekeynaya. Ahluliimaan iyo ahlulkufr acmaashay way ku kala tagsan yihiin. Ahluliimaanna acmaasha waa lagu kala tagsan yahay oo waa lagu kala dheereeyaa. Marka taasi macnaheedu waa maxay? Waa qowlka nabiga sallallahu calayhi wasallam, litafaaduli maa baynahum. Akhi, masalada hay laabi. Marka la noo sheegay darajooyinka jannada, nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay uu yidhi litafaaduli maa baynahum, waa tafaadulka ay ku kala fadli badan yihiin, ay kala badsadeen camalkii saalixa. Saxaabadu radhiyallahu anhum ta'ala waxay qaalu yaa rasuul allah, tilka manaazilu lambiya laa yablughaha gayruhum. Waa sidii maaha inay nebiga diidayeen sal salam ee waxay leeyihin de waa sen oo nebi allow, taasi mayna ahayn manaasisha ambiyada, mayna ahayn manaasishaasan is loo eegayo sidaa koonkobkaasi samada ku fog, mayna ahayn kuwii in ambiyada. Laa yablughahaa gayruhum. Markaa nebigu wuxuu yihi sal alay slam, bala bala, waxa weeyaan gayrkood ayaa gelay oo ambiyada kuma koobna. Waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu almursaliin. Hamoodinuun darajooyinkaasi sarsare inay ambiyada keliya ay gelayaan, nebigu ku dhaartay waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa ilaah naftaydu ay gacanta ku jirtee waxa gelaya oo kale, rijaalun aamanuu billaahi, ilaahay rumeeyey, wasadaquu almursaliin, mursaliintii wixii ay keeneen iyo waxyigiina rumeeyey. maanta waxaa la joogaa golihii baa la joogaa, golihii camalka. Fursad baa la haystaa, darajooyinkaa sare waxaa lagu helayaa waa camal saalixa iyo iimaan ilaahay subxaana watacaala rumeeyey. Maantana waxaan ku jirnaa ilaahay caafimaad inuu soo gaadhsiiyey bishii ramadaan. Waxa weeyaan dadka qaar baa tobanka hore ramadaan nashaad iyo firfircooni baa gasha, laakiin tobanka dhexe marka la soo gaadho masaajidda badankood waxaad arkaysaa iyadoo qaarkoodba in safka ay yaraanayaan, dadkii oo ka caajisay taraawiixdii, dadkii oo maalinka maanta ah waxaa badan qabanayeen ama wardiga qur-aanka ama adkaartoodii ama qiyaamiloolkoogii u daciifayo. Maaha mu'minku ayuha ikhwa, qaacidadiisu waa maxay? wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu kuu imanayso oo adduunyadan aad ka tegayso rabbigaa caabud, rabbigaa caabud. Culimadeenna waxaan oran jirnay xataa ramadaan kadib cibaadiisa sii wad baan jireen, kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan, kun rabbaaniyan mid ilaahay ramadaan iyo bilaha kaleba caabudo ahow, walaa takun ramadaaniyan hana ahaan dadka ilaahay ramadaan oo keliya caabuda. Waxaan idin xusuusinayaa oo kale, dee waxa soo socda tobankii khayrka lahaa, tobanka ramadaan ugu dambeeya ilaahay wuxuu bixinayaa jaa'izooyin iyo khayr badan iyo ujuur badan. tobankaan ayaan laga caajisin ee imanka laysku sii diyaariyo. Maanta ramadaan soo 15 maaha, shan cishaa inoo hadhay, tobankaa dambe waxa ku jira ikhwaani habeen baa ku jira,
bal fadliga ilaahay eeg ilaahay noo sheegay oo yidhi laylatu lqadri khayru min alfi shahr habeenka laylatu qadrigu kun bilood bay ka khayr badantahay yacni waxaa lagu qiyaasayaa waa dhowr iyo sideetan sannadood bay ka khayr badan tahay waa habeen keliya billaahi calaykum waa ayo qofka dhowr iyo sideetan sannadood bay imanka innaga un si joogta ah ilaahay u caabuday ee salaad iyo tilaawad iyo dikri ku jiray cumri mar waa caruur baa leeyahay mar dhaliyar baa leeyahay waxaa laga yaabaa in baashaa layskaga dhaco mar waxa weeyaan markaad xoogaa made in cudur iyo umuur kale ay yimaadaan de marka inta ilaahay loo cibaadaysan karayaa cimrigii way iska koobantay laakiin ilaahay isagoo ummaddan khayrkaa siinaya ummad maxamed sala allahu calay wasalam ayaa wuxuu ina siiyey habeen ramadaan ka mida oo ka fadli badan yacni cibaadadeeda iyo iyaduba waxay ka fadli badan yihiin dhowr iyo sideetan sannadood marka habeenadaana ha lagu tashado internetka ha layska baktiiyo shaah cabista badan ha layska ilaaliyo sheekada hadalkayga daa habeenadaasi tobankaa dambe aynu go'aansanno inaynu ku camirno cibaado iyo qur'aan iyo salaad iyo tilaawo iyo sadaqa aynu ku camirno haddaad habeenka aynu helno allahu akbar waa fawz iyo falaax iyo maalinka maanta ah najaax way weeyaan ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa lxusna wasifaat lculaa inuu dhammaanteen inagii ahalkeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo duriyaadka weynna iyo caruurteenna dhammaanba iyo dadka khiyaarta majliskan fadhida iyo muslimiinto dhanba inuu ahluljanno inaga dhigo subxaana wa tacaala inaga dhigo waa qowli qowli haada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu somalilan dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internetu sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaalla waxay saanta haystaan internet ilaa cuusugan oo marqura go-in hadduu ganacsigaagu korayo khubrada adduunyada shirar aad la geli lahayd waddan kale aad oo tegay kharashkaaga bixin baad internet adeegsan oo soo gashaa awood badan feebarkeedu saxan yahay ganacsigana u gaar yahay qoys lagama maarmay guriga iyo caruurta iyo madadaaladooda markastaba muhiime markay soo gasho helaan bay moxobada mabsuudaan maankaaga geliyo internet ha moogaan gurigaaga soo gela wireless speed badan faberkuna ku xidhan yahay la xidhiir dadkaaga oo caalamka la jaanqaad mifi awood badan dharaariya habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay daatadiisu xadid male mashquul iyo dhammaad ma leh mar quraata guhid ma leh haddaad gaadhi suuqiyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba asoobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn ruutir kugu xidheeno hawadaada keento kugu tidhi wifigaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan soo gasho shirkadda koobaad ee somalilan hogaaminaysa isgaarhsiinta internetka fiber optica ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso internet awood badan oo fiberka ah wax ku baro ku daawo ku ganacso ku iibso ku iibi kuna ciyaar isticmaal mar walba iyo meel walba tayadu waa awood